waxa aan halkan u nimiday waxa ugu waaweyn waxa ogtiin dalka in dagaalan ay socdaan oo khawaarijta lagu la dagaalamayo inay qaraxyo ay dhaceen 29kii bisha oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan 100 qofood dadka badan iyo dhowr 100 qofood kaleetoodo dhaawac ah waddanka waxa ka socda magaalada waxa ka socda gurmadkii ugu weynaa oo ugu cuslaa oo shacabka Soomaaliyeed ay sameeyaan annaguna waxaan ka mid nahay dadka shaqaalaha dawladda hadii aan nahay waxaan ka mid nahay xoogga iyo cududda dawladdu ay leedahay waxaan isku baraarujinaynaa marka inaan gurmadkaas kaalin xoog leh ka qaadanno markii hore waxaan wadnay oo aan dhammaanteen ka wada qaybgelaynay la dagaalanka argagixisada xagga suugaanta oo idinku aad noo qaabishaneedeen iyo xagga warbaahinta oo ay noo qaabishan yihiin waaxyaha warbaahinta oo la isku diray ayaan ku jirnay dagaalkaas aan ku jirnay haddana waxaan insha allahu ku sii dari doonaa haduu ilaahay yiraahdo inaan gurmadka ka qayb galno oo kaalinteena ka geysanno inaan isu gurmanaahu waa diinteena tilmaamaysa waxaa tilmaamaya dhaqankeena suubanaa tilmaamayo qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah xaqu ku leeyahay haddii ay muslim kaliya yihiin oo aysan qaraabanimo iyo ehelnimo ka dhexeynin hal xaq uu ku leeyahay haddii muslimnimo iyo qaraabanimo qofka uu isku haystana laba xaq uu kugu leeyahay haddii qofku muslim uu yahay qaraabana aad tihiin dirisna aad tihiin saddex xaq uu kugu leeyahay annaga marka dadka hadda dhibaatadu gaartay waa muslimiinta ayaan isku nahay islaamkan isku nahay soomaali waa 100 muslim waa ehelkeenni iyo qaraabadeenni waa xaq labaad waa jiiraankeenni waa diriskeenni waxaa laga yaabaa dad aan diris nahay ama macrifan nahay ama aan naqaano ay u badan yihiin intaas marka saddex xaq ayay nagu leeyihiin qofkana waxaa la rabaa waxa uu naftiisa la jecel yahayna walaalkiisa la jeclaado nafteenna waxaa la jecelnaa haddii dhibku gaaro in dhiig lagu shubo waxaad jeceshahay in lacagta isbitaalka laga kaalmeeyo waxaad jeceshahay daawada in laga dhiibo waxaad jeceshahay in lagu soo booqdo waxaad jeceshahay in qur-aan lagugu akhriyo intaasoo dhan waa awoodnaa in badanoo ka mid ah ama dhammaantood waxaan isu daarmaynaa marka insha allahu inaan damiirkeenna iyo quluubteenna aan soo celinno la xanuunsanno u tacsiyeyno dadkii dhintay u duceyno dhaawacyada kaalinteena san uga qaadan lahaynay aan ka qaadanno wacyigelintii iyo dadaalkii hore u socdayna insha allahu sidiisii ayuu noo yahay taasna insha allahu waa sii laba laabi doonaa waa sii wadi doonaa haduu ilaahay yiraahdo